الله عليه وسلم سلطانka guud iyo salaadiinta kale ee madashan fadhida cuqaasha iyo waxgaradka dhalinyarada iyo haweenka bahda saxaafadda mas'uuliyiinta dawladda ee kala duwan dhammaantiinba waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh farxad weyn bay noo tahay maanta inaannu ka soo qayb gal inaannu kormeerkan socdaalkan kormeerka ah ugu soo baxno degmada Salaxley iyo deegaanada hoos yimaada ujeedada socdaalka iyaguna waxay salka ku haysay sidii wasiirka xanaanada xooluhu uu sheegay inaanu soo indhaynayno dugsiga farsamada gacanta ee Haldoor ay gacanta ku haysay oo xukuumad ahaana aanu gacan weyn ka geysanay annagoo halkan jecel inaanu uga mahad celino ururka Haldoor dhalinyaradaas mutadawiciinta ee aragtida dheer la yimi muxuu ahaayay mashruuca hindisay aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa mashruucaas waxaanu iyagana u ballan qaadaynaa iyo deegaankaba inaanu qabyo tiri doono haddii alla ka dhigo waxa kale oo aanu iyagana soo maray ceelkii qool caday sida fiican halkan looga warramay ceelkaas oo qodmay 370 mitir ayaa la qoday ceelka waxa laga maalgeliyay mashruucaas sanduuqa maalgelinta Somaliland xukuumadda Somaliland ayaa qorshaheeda dhigtay waxaan u mahadnaqaynaa dawladihii inaga caawiyay maalgelinta dawladda Ingiriiska iyo dawladda Denmark ay ka mid yihiin isagana waxaan u nimi maanta furitaankiisa bilowgiisii inaanu indhaynayno biyihii soo baxay aragno qabyo yar baa ku jirta oo dararkii iyo taangigii iyo qolalkii waashmaanadu seexanayeen si fiican baa maalinta dambe loo qabyo tiri doonaa ceel labaad baa laga qodi doonaa isla deegaankaas sida la sheegay mashaariicdaasi waxay ahaayeen mashaariic deegaankan muran badan ka abuuray xukuumadda Somaliland waxay qorshaysay banka qool caday inay xidho oo xilliyada abaaraha u dhacaan sida tamaanta lagaga baxsado abaarta xilliga gugana ay inoo xidhnaadaan oo naqa ka baxa aynu la daaqo xilliga kaliisha iyo jiilaalka dacayad badan baa lagu furay dadka samaha diida iyo dadka horumarka nacabi ama maalgashi diidka cudurradaasi ku dhacaan waxay sameeyaan dacayada ka dhana waxa la qabanayo ilaa iyo dacayadaha waxa la gaarsiiyey bari baa laga soo rarayaa dad dabadeedna waxa lagu furi doonaa muxuu ahaayay banka qool caday ilaa xadkaasay gaadhay ilaahay dadka bini'aadanka meel deegaan walba meel buu ku uumay cidina cid deegaanka ma qaadi karto cidina isma riixi karto ilaa xadkaas caqliga bini'aadanku dadka caqliga fayow aanu qaadan karin bay gaadhay dacayadu waxa dad si wanaagsan u fakarayay daacadka ahana waa jiro oo fara badan oo laha war meeshan waa deegaankayagii haddiina laga xidho xaggaanu u guuraynaa xilliga barwaaqada xaggaanu tegaynaa dhulkii waa la kala ootay aragtida aan la kulmayay anigu aragtidaasaa ugu wanaagsanay war meeshan dadkuna waa nagu soo hayaamaayo marka nalagu soo hayaamana waa nalala daaqaa marka oo abaal baanu ku dhigannaa haddaan naga xidhaan xaggaanu qabannaa waa aragtida keliya ee aanu soo joogsan karayba aragtidaa muran badan baa ka dhacay waxaan aanu la kulannay xukuumad ahaan dareen xooggan oo biyaba ma rabno halkan ceelalba ha nooga qodina oo maaraadkaad doonaysaan aragtidii dadka waanu eegnay dadku ma midaysnayna wuu qaybsanaa marka bulshadu aragti ku qaybsanto annaguna horumar baanu wadniyey hal abuur shardi maaha in la wada raaco waayo bini'aadamku isku caqli maaha isku aqoonna maaha isku garashana maaha waxa la isu xukumaa ninka hogaamiyaha ummadaahi wuu ka hal abuur dheer yahay ninka uu xukumo iyo dadka rayidka iyo shacbiga waxa ilaahay mas'uuliyadda u saaray inuu keeni karo oo garan karo waxaana inta kale garan karin macnaheedu maaha dadkoo dhan buu ka caqli badan yahay waxa la taliya ninka ummadda u taliya iyo kaaliyaashiisa
inta ummadda u caqliga badan ayaa la talisaa waxay helaan talo fara badan si dadban iyo si toosa mashruucan caqli iyo aqoon iyo hal abuur baanu ku galnay waxaa ka hor yimid daadad iyo duufaanno aragtiya ka dhana waxaanu qancinaynay muddo bulshada xukuumad bisil oo waayo araga baanu nahay xoogna kumaanu caabiyin wixii naga hor yimina jeelasha kumaanu shubin xukuumad keli talisa ma nihin waxaanu nahay xukuumad dhowrta xuquuqda iyo xorriyaadka muwaadiniinta xorriyadda hadalka tixgelisa shirar baanu dadka u qabannay markii dagaal xoogana lagu qaaday waxaanu isku daynay dadka inaannu qancinno oo xukuumadda ra'yiga bulshada xooggeeda laga qabsadaa waa xukuumad siyaasad xun xataa wuxu ay wadda hadduu wanaagsan yahay waxaannu isku daynay inaanu ra'yiga inta badan qabsanno dadka qancinno u caqli celinno u jilib salaaxno war dadka maanu laaluushina waannu qancinnay intii badnayd baa dabeednana raacday kadib waxaannu nidhi inta yari ma xanibi karto horumarka sharcigana gacanta kuma qaadan karto xoogna kuma joojin karto haddii xoog jiro dawladdaa xoogga leh dadku xoogga ma leh dadku dawladdu iyadaa dadka kala celisa iyadaa dadka cadaalad u samaysa iyadaa isku wadda dawladduna qolana maaha kooxna maahee dawladdu waa wixii ummaddan ka dhaxeeyey maalin bana nin baa hoggaamiya aragtidaas waxaan uga mahadnaqaynaa waxgaradkii iyo waayeelkii deegaankan salaxlay iyo qool caday ee nagu taageeray in meeshaa ceelasha aan noqodno waxaannu u mahadnaqaynaa dad fara badan oo markii hore khalad la geliyey oo noo soo noqday mashruucii banka xidhitaankiisa dib baannu u dhignay lacag badan baa ugu jirtay badjadka waxaannu sheegayaa dadka dadweynaha deegaanka ah waxay ahayd qorshe looga qoondeeyey sanduuqa horumarinta somalilan deegaanada dalka waa loo qaybiyaa mashaariicda ummadda qaniimadda qaranka waa loo qaybiyaa qaybay u heleen bay ahayd hadday mashruucaasi dib uga dhacana murankii iyo buuqii ayaa keenay annagu meel adag baannu iska taagnay annagu dibna umaanu dhigneen waxaase runtii ilaa iyo dacwaddu gaadhay in hay-adihii lacagta dalalkii ina siinaya in dacwad loo geeyey in dawladihii deeqda bixinayay dacwad loo gelay waa la isku dilayaa mashruuciinni oo ay nagu yidhahdeen cashuurta dadka yaga raalli kama nihin indhii ku daato xadkaasay soo gaadhay waxaan leeyahay shacbiga somalilan waxaynu u baahannahay inaynu is-aaminka dhexdeenna kordhinno inaynu tuhunka iyo isbeeraadka iska saarno inaynu horumarka soo dhowayno iyo maalgashiga iyo waxaynoo kordhayaan midab iyo deegaan midna ma kala lahaa lab iyo dhadigna ma kala lahaa barwaaqadu waynu wada barwaaqoobaynaa waa wada badhaadhaynaa ama waa wada baaynaa waxaa dalka u soo kordhaa wuu inoo soo wada kordhay cudurradaasi waa cudurro xoog leh oo bulshada laga dhex wado muran fara badan baa mashaariicdii waddankan aanu wadnay ka hor yimi ballaadhintii dekedda berberaa mashruucii saldhigga militari ee aynu dhaafsanaynay mashaariicda waaweyn ee ay ka mid tahay dhismaha waddada weyn ee berbera koridor oo ah inaynu deked cusubna helno waddo cusubna helno muddo 3 sana waa fishin iyo hal abuur weyn mashruucii sahminta shidaalka waxaasoo mashaariica dad badan baa ka soo horjeeda waannu ixtiraamaynaa xukuumad ahaan aragtiyaa naga soo horjeeda waa u dulqaadanaynaa waa tixgelinaynaa hase yeeshee aragtiyahana ka soo horjeeda horumarka iyo maalgashigu xaq uma laha inay is-hortaagaan oo carqaladeeyaan waxay xaq u leeyihiin inay aragtiyahooda cabbiraan odhan mayno haddaannu qufacnana nala qufaca haddaannu soconnana nala socdo ku qasbi mayno bulshada bini aadanka ilaahay dee maskaxda iyo caqliga ugu kala duwan waxsaannu leenahay laba hal dalkan annagaa ka xukuumada axmed siinaan ayaa madaxweyne ka ah waa madaxweyne sifa sharciya loo doortay annaguna kaalayaashiisi baanu ammaanadaa ilaahay baa nagu og waxaa waajib nagu ah inaannu ummaddan aannu hoggaaminno wixii wanaagsan ku hagno muxuu ahaa xaq baannu markaa leenahay inaannu wax u keenno iyana wax u abuurno ina lala dooda iyo ina lala murmaba waa oggollahay ma oggolin in mashaariicda loo dhigto gariirado iyo kaabado
cid kasta oo u dhigata waxa weeye tallaabo sharciga baanu ka qaadaynaa hanjabaad nagama aha hanjabaad nagama aha cunfina nagama aha iyo cadaadis laakiin waa waxaanu dawladda u nahay dembi baanu gelaynaa haddaanu ummadda nabadgelyadeeda iyo horumarkeeda aanu ka shaqayn weyno waxaan shacbiga reer Salaxle iyo gobolka Hawd ba leeyahay mashaariic badan baa soo socota uu kamiyay mashruuci saaminta shidaalku in aad taageertaan ayaanu jecelahay muddo dhow kadib Somaliland ama horay u soconaysaa ama horay Somaliland u soconaysaa oo asaagee baynu la jaan qaadaynaa ama dib baynu u dhacaynaa labada talaabo un baynu kala dooraynaa annagu ma wadno siyaasad hor iyo dabadiida iyo xin iyo xasalad ma wadno waxaanu leenahay kuwa wada war dalkiina iyo dadkiina u tulo oo danaha guud ee ummadan iyo horumarka waafaqa waxaanu leenahay xisbiyada mucaaradka ah ee ka soo horjeeda horumarka wadanka war meeshani waa meesha ku soo socotaan inaad madax u noqotaan wuxuu karis xun iyana wax kula war meeshani haday waxba noqon weydo idinnan madax ka noqon kari maysaan haddaa cagaha qabataan horumarkiisa idinkana cawaaqib xumaa idin helaysaa waxaanu leenahay aynu ku tartanno hogaaminta dalka si caafimaad qabta aragti leh cadaalad leh wanaagsan oo xaraga leh laakiin waa inay jirtaa wax meel aan cidina dhaafi karin ama ku safaadi karin ama aan gorgortan geli karin nabadgelyada kamida horumarka kamida midnimada ummadda kamida waxaas oo dhami waa wax laba taabtaana waxaan ku soo ururinayaa shacbiga reer Salaxley waa uga mahadnaqaynaa soo dhaweynta aad iyo aad baan dhamaantiin ba idin bogaadinaynaa wixii aanu halkan ka qabanay waa wax ummadani ay xaq noogu lahayd kullib sheegan mayno waa himilooyinkii madaxweynaha wixii dambe ee laga qaban karana waa loo qabanayaa waa bulshadayadii waa dadkayagii aad iyo aad baa u mahadsantihiin salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu